الله أكبر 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 marka labaad waxaan aad iyo aad ku hambalyeynayaa ama idinku mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee dareenkiina muujiseen inagoo maanta joogno maalintii toddobaad ee olaha inoogu dambaysa xisbigeena kulmiye oo dhammaan laga muujinayo shucuurta laga muujinayo dhammaan tuulooyinka degmooyinka gobolada Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ballaaran ee reer goolaba ugu soo baxeen ama ay u muujiyeen dareenkooda aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxaan halkan ka arkayaa iga muuqda maanta in maanta xisbigii kulmiye guusha uu ka helaya magaalada Goor iyo gobolka Awdal ay maanta caddaatay ayaa meesha ka muuqata waxaa lagu tartamayaa walaalayaal kulmiye uu soo baxay haddii aan la yidhaahdo reer Soomaali ma isku raaxay waxaa lagu tartamayaa kowda iyo labada iyo saddexa lagu tartamayaa gobollada saddex ugu horeeya ayaa lagu tartamayaa maanta waa ina gobolkeenu ka labaad ku tartannaa oo boqolkiiba toddobaatan in ka badan codkeenna ma siisan waxaan maanta idin ballan qaadaynaa hadday wax badan aad tabanayseen xisbiga kulmiya maanta wuxuu soo jeedaa in waxaan wixii aan horumar qabanay iyo wixii naga qabyooday in la dhammaystiro brofeseerka idin dhammaystiray tallaabooyinka la qaadayo maaha walaalayaal maaha arrin kaamdayn midaan maanta beriishida ka tallaabayno reer idina sheegana ilaahay baa nagu og waxaan diyaar u nahay in maanta nolosha joogta nolol dhaanta inaan gaadhno nolosha maanta haddii aan la yidhaahdo nolosha maanta joogta nolol dhaanta ku tagayaan ayaan ku halgamaynaa waxaan hortiina ka ballanqa ilaahay hortiina ka ballan qaadaynaa aniga iyo musharaxa madaxweynuhu inaan isbeddel weyn inaan samayno xag kastaa laga sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha xagga maaragtay arrimaha bulshada maaragtay itiraafka Soomaaliland iyo sida caalamka uga mid noqon lahayn ballan cad baa ka qaadaynaa buugga waxaa ku qoran sidii aan kii hore u fulinay boqolkiiba sagaashan inaan maantana barnaamijka cusub uu noqdo mid fula boqolkiiba sagaashan shantaa sanadood haddii aad na doonataan inaan fula idin ballan qaadaynaa waxa inoo ballan ugu dardaarayaa inaan wada dhisano dalka wadajirkeena ka shaqayno midnimadeena ka shaqayno ummad isqaybisa meel ma gaadho qabiil iyo qaranimo meel ma waatimaado walaalayaal qaranimaan dhisaynaa qaranimo Soomaaliland dal la wada leeyahay muwaadiniin siman xuquuqda dalka u siman khayraadka dalka u siman ayaanu dhisaynaa taa u diyaar garooda sidaa aad ballan qaadeen waxay noo ballanaa 13-ka bisha Noofambar haddii aan la ka dhigo inaad codkiina sidaa kulmiya soo maaha inaad codkiina kulmaysaa soo maaha ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabad iyo caano inagu rido sidii doorashooyinkiina horaba doorashooyinka hore siday nabad inoogu dhaceen ilaahay waxaan ka baryaa xaadirka inuu nabad inoogu rido oo nabad inoogu dhammaato oo aan ku faano doorasho xoro xalaala iyaynu diyaar u nahay ilaahay waxaan ka baryaynaa cirka umadda khayr qaba dul badan abaara umaddeena reer Soomaaliland baa jira oo bariga u badan oo gubankeenna u badan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bogeena farax isku mariyo ilaahay cir roob caama oo umadda qaboojiya ilaahay inoo keeno wadajirkeena ilaahay inoo adkeeyo wadajirka Soomaaliya inoo adkeeyo guul baan isku ognahay idinkuna haddaad hayaa odagtiin oo reer Buurba tihiin noolaada